gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufur ayaa lacag gargaar ah ku wareejiyey guddiga fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Lacagtan oo gudoomiyaha wareejiyey ayaa markii hore ahayd lacag iska soo aruuriyeen xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina ahayd mid markaasi aqalka sare ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufur ayaa ka hadlay lacagta uu ku wareejiyey guddiga. Lacagta kaashka hanoo timid horey harantaba $10,000 hadda miiskan saaran aqalka sare ee Soomaaliya ama sanadka loo yaqaan ayaa noo keenay meel fagaare ay nagu la wareejiyeen. Maanta waxaan fursad iyo jaanis u helnay inaan bulshada reer Hiiraan oo guddiga gudoomiyaha uu hore u sheegay oo 5 qaybood ah, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimaudiinka iyo ganacsatada iskugu jira ayaan rabnaa maanta inaan ku wareejino. Sabab marka inay waqtigan soo gaarto, sababahaas waxaa ka mid ah in magaaladu kala xirneyd oo aan bal isku gudbi karin marka annagana loo keenayo. annaga maqsadkeennana ma aha inaan ku tasarufno aan lacagtaas annagu wax laga bixinana aan sheegno annaguna aan wax ka bixin annaguna aan dhiibno ma ahayn. deeqaha aan maamulno waxay gaarayaan lacag milyuun iyo $1,000 sida $10,000 ama $2,000 ka dambeysay ee naloo keenay fokuska caalamka iyo Soomaaliya ree Hiiraan u saaran yihiin uma saarneyn. raashin deeqa oo lasoo gaday ama baabuur saaran ama baqaar ku jirta waa intaan kaarkooda qaybin aan qofka annagu la siina aan juusina ahayd. laakiin tana waa ka dhibmaadna waa lacag. lacagtaas marka waxaa daba socoto fariin. fariintaas waxaa noo soo diray aqalka sare ee Soomaaliya. ergadii nalo ku soo dhiibay gacanta noo gelisay waxay yiraahdeen lacagtan ha laga ilaaliyo musuqmaasuq. lacagtan wax kale laguma gadi karo. looma isticmaali karo rehabilitation. lacagtaas dadka baahan ha la siiyo. Bariisi baasiyaan iyadoo sideeda oo kaash ha la siiyo. annagu marka risaaladaasi fariintaas la socotay ayaan lacagtii raacinaynaa $10,000 ahayd. sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolkan Hiiraan Nuur Cumar, waxaana uu sheegay in si cadaalada lagu qaybin doono. annagoo guddiga muxuu ah fatahaadda muxuu ah guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waa la wareegnay kolleyna meeshii loogu talagalay mari doontaa. waxaan markaati ka tihiin in lacagtiina la ku wareejiyey aqalka sare ay soo dhiibeen meeshii ay yiraheen lagu bixiyo ayaana ku bixiyeyna insha allahu dadkii ha loo qaybiyeen u qaybinaynaa. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.